munaasabadan oo ahayd mid si rasmi ay dowladda soomaaliya ula wareegaysa garoonka ciyaaraha stadium muqdisho si loogu soo celiyo howlihii isboorti ee dalka iyo dadka uu hayay shacabka kala yimid dhammaan degmooyinka gobolka banaadir oo si aad u xamaasaysan ayaa kula kulmay mas-uuliyiinta dowladda oo socod dheer ku soo maray qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay garoonkii dadnaa ee muqdisho stadium waxaana ka qayb galay safiirka dowladda uganda u fadhiya soomaaliya xildhibaano wasiiro taliyaasha kala duwan ee qaybaha ciidamada qalabka sida kooxaha fanaaniinta onkad iyo heegan ayaa munaasabadda ku soo bandhigay heese ay cayaaro ka turjumay hidaha ee dhaqanka soomaaliyeed iyadoo abaanbeynta labadaasi kooxeedna muusig ay ka tumayeen dadweynihii ka qayb gala oo xiise u qabay mar uun inay arkaan gudaha garoonka dadnaa ee muqdisho stadium kuwaas oo aan qaarkoodna weligood aana arag ayaa ku yaaca markii ogolaansho ay ka heleen ciidamada ammaanka waxayna sheegeen sida ay u arkaan gacan ku-haynta dowladdu ay la wareegtay garoonka stadium muqdisho maanta waxay ii tahay maalin weyn oo taariikhiya ka shaqsi ahaan markii loo fiiriyo isboortiga meeshaan waxa ay ugu dambaysaan u malaynaya aniga 94-93 tartan gifteynka nabadda oo elman ay u qaadayay allah u naxariistee markii aan u kuurgalo isboortiga saa ogtiinba lugaha ayay ka xiraayeen ka shaqsi ahaan waxaan ugu faraxsanahay aad iyo waad waxaan u mahad celinayaa dowladda federaalka oo madaxweyne ku yahay maxamed cabdullaahi farmaajo oo ku-xiga ra-iisul wasaaraha oo ku-xiga wasiiradda isboortiga ee ku-xigta guddoomiyaha gobolka banaadir aana duqa magaalada muqdisho iyo guddoomiyaha isboortiga ee gobolka banaadir mudane xasan wiish dhammaan ummadda soomaaliya waxaan leeyahay hambalyo hambalyo maanta tuulada isboortiga gacantiina ayay ku soo noqotay qof walba oo soomaaliyana waxaa laga rabaa sida uu uga qayb qaadan lahay in dib loo dayactiro oo la dhiso oo lagu soo celiyo isboortiga in lagu ciyaaro isbortiivada hore ugumaan ciyaarin mar kale maan imaan maanta io koobe laakiin maanta io koobe weligii waxaa maanta ila tahay inaa weligii joogi jiray oon weligii imaan jiray ila noqotay marka sawirkii aa hore uga haystay hadda maxaa isbedelay oo timid wallaahi waxyaaba waaweynaa isbedelay tusaaloo kale hadda garoonkii sidii hore ma ahan waxay noqotay goob adiga xaafadeed oo camal oo yani wadooyina iska noqotay garoon meel garoon uma haysana ka cabdishakuur jeelaani maxamed oo ku magaca dheer xuurshey wuxuu ka tirsanaa cayaartooda degmada yaaqshin hase ahaatee maanta waxay ila tahay inay tahay maalinta ugu horreysa u yimaado garoonkii dadnaa ee stadium muqdisho cabdishakuur shucuurtaada ka war maanta sida u aragtaa maadaama ay la wareegtay dowladda soomaaliya garoonkii dadnaa ee cayaaraha kala duwan lagu qaban jiray maxaadna mustaqbalka rajaynaysaa inaad ka cayaartay ma rajaynaysaa wallaahi kulli dadka jeewana waan baleyaya dowladda iyo maxaladahay iyo dad ku sugan aad iyo aaday faraxdeeda maanta u muujiyaa aniga garoonkan waxay ugu dambeysay 10 sano ku dhowaad aniga waa ku ciyaaray garoomaha banaanka kan waa ku ciyaaray asoo maxaladahay subax jimco 7 iyo 15 dhiila dhexda la galgooyahay marka maanta shucuurtaada se u muuqataa maadaama aad dowladda ay la wareegtay wallahi shucuurteeda ma la soo gooba karaan udhahay aad iyo aad aan u faraxsanaa udhahay xalay waa ku hurdi waana ku soo kacinaa garoonka maanta aan galaayo maasha allah waxaan jeclahay dadka dibadaha ku maqan iyo dalka joogaan inay garoonkan u dhisaan garoon weyn naga dhigaan garoonkan afrika garoonka u weyn waayo haddii la loo garoonkana waxaan jeclahay inaa la qurxiyo insha allah haduu ilaahi karaa noqdo inaan ku dheelina waa rajeeya insha allah u qaybsanaha howlaha midowda afrika ee soomaaliya oo munaasabadda ka hadlay ayaa faahfaahiyey sida ay ula weyn tahay ka qaybgalka kala wareega muqdisho stadium wuxuuna dowladda uga hambalyay shaqada iyo dadaalka ee dalkeeda ka wado iyo garabsiinta ciidamada amisom wuxuuna ka sheekeeyey magaalooyinka iyo gobollada ay ka howlgalaan ciidamada nabad ilaanta ee midowda afrika ee amisom oo taageero ciidan iyo hubeed la garab taagay ciidamada dowladda soomaaliya That's what I wanted to hear. Your Excellency, the Minister of Defense, who is personally present here representing the executive and the government of the Federal Republic of Somalia. Your Excellency, the Ambassador of Uganda to Somalia, who is here because this area in Sector 1, which Sector 1 is occupied by the forces from the troop contributing country of Uganda. Your Excellency, the Chief of Defense Forces and the overall commander of the SLA. Your Excellencies, the Commissioner of Police and your deputy. Your Excellencies, the chairperson and members of the Defense Committee. Your Excellencies, the distinguished commanders of both the Sector 1 and particularly the commander of the contingent of this place,
and the commanders of the contingents of Uganda police and the Nigerian police who are been staying in this stadium grounds. Your Excellencies, the people of Somalia, once again, Somalia! It is a great pleasure for me, on behalf of the chairperson of the African Union Commission and on behalf of the representative of the chairperson, Ambassador Madeira, in Somalia, and on behalf of the entire fraternity of the ANSOM forces and staff, and my own behalf, on this day, 28th of August 2018, is a historical day when we first begin the process of transition implementation in which the ANSOM is handing over responsibilities of security and management of facilities and installations to the federal government of Somalia, and indeed specifically the security forces of Somalia. It will be recalled that in 2008, the Al-Shabaab occupying parts of Somalia, particularly Mogadishu, occupied this facility. And on 6th of August 2011, the ANSOM forces came and rooted out the Al-Shabaab from this stadium. This happened under the command of the gallant ANSOM forces led by at that time Colonel Lokech Paul, and also supported by Commander Lead General. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya ayaa xusay in dhammaan shacabka Soomaaliyeed ku faraxsan yihiin dib ula wareegida garoonka kubadda cagta ee Muqdisho Stadium, wuxuuna halkaa ka cadeeyay in la joogo waqtigii Soomaaliya ay isku tashan lahayd. Waxaa farxad noo ah iyo reynrayn noo ah maalin taariikhi ah inaan la wareegno Stadium Muqdisho, in maantaad aragtaan geedihii la goynayo caruurtii dhalinyaradii Soomaaliyeed oo stadiumka ciyaaray geedaha fufulay hantii macaan waa waxaan hoy laga hadlay. Waxaanu maada celinaynaa ciidamada AMISOM iyo African Union ee muddo taakulinaya ummadda Soomaaliyeed, maad gaaray leeyihin iyona waxaa la soo gaaray waqtigii aynu aamini lahayn qaadan lahayn dalkan inaynu nugulaan. Madaxa howlgalka AMISOM Mr. Simon ayaa u mahadcelinayay AMISOM, wuxuuna ku dhawaaqay ku wareejinta garoonka Muqdisho ee stadium ciidamada booliiska Soomaaliyeed. This is from Deputy Services AMISOM. Honorable Minister, waxaan idinku wareejinay maanta stadium. Wasiir Gaashaandhiga oo soo gunaanada munaasabadda ayaa gacan ku haynta garoonka ku wareejiyay ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Waxaan mar kale u mahadcelinayaa dhammaan mas-uuliyiintii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay in maanta ay gaarno nabadgelyo aan dib ugu soo heshan karno sidoodii hore dhammaan goobaheena muhiimka ah sida garoonka Stadium Muqdisho. Waxaana rajaynaynaa insha allahu tacaala anagoo ah maamirtii madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed aan fulinayno in maanta meeshan aan la wareegnay meelo kale oo ka badan inaan isha la wareegi doono. Garoonkii dadnaa ee Muqdisho Stadium waxaa dowladda Shiinuhu ay dhisay 1987kii, waxaana lagu qaban jiray tartamo ciyaareed oo kala duwan, wuxuuna garoonkaasi qaadaa ilaa 30,000 oo qofood. Muuse Maxamuud Ciiso, Star TV, Muqdisho.